kombiyuutarka noocaan soo gataa? Su'aashaas waxay ku xiran tahay waxa aad rabto inaad ku qabsato kombiyuutarkaaga iyo hawsha uu kuu qabanayo. Haddaad jeceshahay shaashad weyn iyo keyboard weyn oo full size ah iyo mouse, uma baahnid marka inaad soo gadato kombiyuutar portable sida laptopka oo kale. Waxaad aadaa desktopka, weliba ka all-in-one-ka ayaa sahla si maaratay loo xirxiro. Haddii aadan rabin inaad isku xirxirto kaybalo iyo keyboard iyo mouse iyana, waxaa kugu fiican inaad aado kombiyuutar notebook ah ama kombiyuutar all-in-one ah oo kii desktopka ahayo miiska inta la saaro aan la dhaqdhaqaati karin aad ka maaranto. Haddaad rabto inaad kombiyuutarkaaga ku isticmaasho qolal kala duwan ee kamida gurigaaga, haddii qol kamida ay dadku sheekaysanayaan aad rabto qol kale inaad la aado, waxaa kugu fiican inaad soo gadato laptop. Taasi waxay ku xiran tahay qofka, dooqiisa, asaga ama ayada, waxa ay jecel yihiin ay ku xiran yihiin. Marka haddii aad rabto, waxaad aadi kartaa kombiyuutarada meelaha lagu gado, markaas kadib soo indhaindhee nuucaad jeceshahay, soo ogaaw laptopka ama kombiyuutarka PC-ga. Marka laptopyada saa u jeediin, qaar waxaa jira 11 inji ah, qaar waxaa jira 14 inji ah, qaar waxaa jira 15.6 inji ah oo 15 inji loo yaqaan, iyo kii ugu weynaayo ah 17 inji. 17.3 waa iska yiraa, laakiin 17 inji loo yaqaanaa. Ma 11 inji rabtaa? Ma 14 inji rabtaa? Ma 15 inji rabtaa? Ma waxaa rabtaa 17 inji laptop? Kombiyuutarkii waad soo gadatay, hadda marka sidee la iskugu xirxiraa kombiyuutarka cusub oo soo gadatay? Waxaad u baahan tahay inaad isku wada xirxirto sistamka aad soo gadatay hardware-ka wato dhan. Hardware waxa la yiraahdo waa noo soo socdaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad ogtahay notebook-u inuu ka sahlan yahay kombiyuutarka desktop-ka, oo notebook-ga uma baahna in qalab lagu xirxiro, waa korontada geli ee hadiiba isticmaal. Kombiyuutarka qaybihiisa biraha ah, oo hadday noqoto muraayadda oo shaashadda ah iyo system unit-ka iyo keyboard-ka iyo wixii lamida, waxaa loo yaqaanaa hardware. Hardware waa kombiyuutarka qalabku ka kooban yahay. Printerku waa hardware, system unit-ku waa hardware, keyboard-ku waa hardware, mouse-ku waa hardware. Hardware waxaa la yiraahdaa biraha kombiyuutarku ka kooban yahay. Programyada iyo hababka sida software-ada ku jira iyo game-amkana waxaa loo yaqaanaa software. Software waa program la qoray oo ka kooban xisaab iyo luqad, loo qoray si uu ula shaqeeyo hardware-ka. Hardware-ka waxaa loo diyaariyey inay la shaqeeyo software-ka. Haddii aad soo gadatay kombiyuutar laptop oo doonaysa inaad daarto, wax la isku xirxiro fiilooyin badan runtii ma ay jiraan, oo wax walba waxa ay ku dhex jiraan halkan. Muraayadii, shaashadii iyo keyboard-kii wixii dhan meeshaana ku dhegayeen, oo wuxuu isticmaalaa sidaad ogtahaba waxa la yiraahdo trackpad. Marka waxaad u baahan tahay oo keliya in aad isku xirto power-ka iyo wixii qalab ahoo sida maaragtay haddaadan mouse-ka ku dhegan oo trackpad-ka ama touchpad-ka aadan jeclayn, waxaad isticmaali kartaa mouse external ah oo uga xirtay USB-ga. Kombiyuutarkaaga markaas power-ka ku xir, aan diyaar baa tahaba inaad isticmaasho laptop-kaaga. Laptop-kaaga waxaad ku xirtaa haddaad haysato printer oo kale USB-ga adoo isticmaalaya. Markaas kadib USB-gana waxaad uga xirtaa qaybtaas USB port-iga uu leeyahay laptop-ku, halkaana waxaad uga xirtaa power-ka. Waxay ku xiran tahay godadka laptop-yadu waa kala duwan yihiin. Kan hadda sawirka ku yaallaahu godkiisu intaas buu la egyahay, balse chargerka laptop-ku wato ayay ku xiran tahay afkiisu intuu la egyahay meesha laga gelinayo. Marka mar walba ka fiirso. Ku xir kombiyuutarka power-ka adigoo isticmaalaya xariiriso. Xariirisadan haddii aad ku xirayso kombiyuutarkaaga sida ka baxsan sida printerka oo kale iyo kombiyuutarka aad isku xirayso, xariiriso isticmaal. Kombiyuutarkaaga si difaac dheeraad aad u hesho, waxaad isticmaashaa surge suppressor ama qalabka loo yaqaano koronto ka ilaaliye. Wuxuu ka ilaalinaa koronto xoog leh inuu ku dhacdo kombiyuutarka, ama korontadu hadday tagto, in koronto xoog leh inta soo laabato kombiyuutarka qalabka kugu dhex jiraaho oo kaa dhaawacmo. Maxaa yeelay kombiyuutarkaaga hadduu gubto, waxay noqonaya inaad soo gadato mid kale. Aad wuxuu u anfacaa qalabkaanu meelaha korontadu ka tagtagto. Isku xirxirka kombiyuutarka desktop-ka ah. Kombiyuutarka desktop-ka ah haddaad isku xirxirayso, waxaad u baahan tahay inaad ku xirto
keyboardki, mouseki iyo qalabki kale oo u baahan tahay inaad ku xirto sida scanner, haddaad rabto inaad ku xirto camera, iyo haddaad rabto inaad ku xirto printer, iyo qasab ay kugu tahay inaad ku xirto muraayadii maxay la xumo arkiisa hadii kale, haddaad u baahan tahay inaad wax ka dhageysatana sameecadahaad ku xiri kartaa. Marka qalabkan oo dhan waxaa loo yaqaanaa peripheral. Peripheral waxaa la yiraahdaa qalab walba ee hardware ah ee kombiyuutarka gala. Waxay u qaybsamaan marka qayb output ah ee kombiyuutarka shaqo lagu qabtay ka bixida, iyo qayb kombiyuutarka shaqo gelida. Scannerku ma sawirada taare ama dokumenti kombiyuutarka dhexgale. Keyboardka waxaad qore kombiyuutarka dhexgale. Kamerada ma sawirada ku soo qaade kombiyuutarka dhexgale. Kombiyuutarka wax ku qore printerka aad ku daabice. Kombiyuutarka rabta inaad wax ka aragto muraayada ka arke. Kombiyuutarka rabta inaad wax ka dhageysato sameecadaha ka dhageysane. Marka waa input wax geliye iyo wax ka bixiye. Saddexdan kombiyuutarka wax ka bixiyaan. Saddexdan kombiyuutarka ayay wax dhexgeliyaan. Marka waa tusaale input iyo output hadaad u baahan tahay ayadoo faahfaahin dheeraada waxaad ku baran doontaa insha Allah koorsada ee Blaster. Kombiyuutarka mouse-kiisa godkan ku xiriyo USB-ga, keyboard-kana waxaad ku xirtaa godkan, diyaaran u tahay markaas inaad kombiyuutarkaaga waxna ku qorato mouse-kana aad isticmaasho. Godadkan kale maxay yihiin oo noo soo socdaan? Mouse-ka cusub iyo keyboard-ada cusub oo ayantaan jira, kombiyuutarka badanaa waxay uga xirmaan USB, balse waxaa jiri jiray system ay ugu xirmi jireen oo loo yaqaano BS2. BS2-gan, midkan waxaa gali jiray mouse-ka, kanna waxaa gala keyboard-ka, laba kalaray kala lahaayeen. Waxaa ujeedan xaggan waxaa ku masuuran mouse, meeshaana waxaa ku masuuran keyboard, balse hadda waa laga baxay. Kombiyuutaradii hore oo keliya ayaad ku arkaysaa labadaas god. Kombiyuutarada hadda socda motherboard-kooda BS2 connection maba ku yimaadaanba. Ayantaana waxaa kaloo jira wireless keyboard iyo wireless mouse. Waxaa laga yaabaa xataa inay Bluetooth ku shaqeeyaan, batterigoodu xataa uu yahay mid la kaarikay karo, ama ay wataan laba batteriyo AA ah, ama ay wataan bahal yaro loo yaqaano dongle. Waa USB flash drive oo la'eg yahay kombiyuutarka gadaal ka gelinay, mouse-kaagana waa uu ku qabsanaa, keyboard-kaagana waa uu qabsanaa. Shaashada aad kombiyuutarkaaga la soo gadata hadday tahay mid VGA leh, VGA portigaas uga xir. Godkiisuna saan uu eg yahay, fiiladuna waxay la socotaa muraayadda aad soo gadatay ama shaashada aad soo gadatay. Balse waxaad ogaataa inay jiraan shaashado HDMI leh, cable-kooda inta soo gadato inaad HDMI ku isticmaali karto, kuwa DVI leh, iyo kuwa leh display port. Kombiyuutarada badanaa ku yimaada mini display portina waa ay jiraan. Labadan ayaa aad iyo aad muhiim u ah, VGA iyo HDMI. HDMI-ga horeyan uga soo hadalnay wuxuu ku siinayaa niri maqal iyo muuqaal, balse VGA-gu kuma uu siinayo maqal oo wuxuu ku siinayaa muuqaal iska caadiya. Balse haddaad rabto muuqaal HD ah ama high definition oo cod wata, HDMI isticmaal. Si aad kombiyuutarkaaga wax uga dhageysato, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho speakers ama sameecado. Sameecado si aad ugu xirto kombiyuutarkaagan ama waxaad ugu xiri kartaa cable oo wato oo kaas ah, iyo waxaad isticmaali kartaa oo kale USB. Marka fiiladan cagaarka ahi waxa ay gashaa godkaas cagaarka si kombiyuutarka wax looga dhageysto. Midaanina waa midii mikrofoonka, midaanina waa haddii aad kombiyuutarka cod bannaanka ka yimid aad inta dhex geliso aad rabto inaad ka duubto. Haddaad doonayso kombiyuutarkaaga inaad printer ku xirto adoo isticmaalaya USB cable, kombiyuutarka qaybtiisa dambe uga xir system unit-ka, printerkana qaybtiisa uga xir, waa uu ku xiran yahay kombiyuutarka. Dabka geli oo daar keliyaha ku dhiman. Printerada qaarkoodna waxay ku yimaadaan wax la yiraahdo wireless. Printer walba wuxuu wataa wax ku tilmaamaya sidii aad wirelesska ugu xiran lahayd kombiyuutarkaaga. Waxaa jira wax la yiraahdo digital connections. Kombiyuutarada badanaa hadda cusub waxay ku yimaadaan DVI iyo HDMI connection, marka ayagoo isticmaalaya graphic card. Graphic card-ka weyn hadda hadda saa ujeedo waxa uu wataa display port iyo HDMI port iyo DVI port, ayadoo markaas oo uga fiican yahay qaybtii hore oo la isticmaali jiray oo VGA-da loo yaqaano. DVI-ga iyo HDMI-ga waxay ku siinayaan picture qurux badan ee indhaha u roon. VGA-du waa qaybtii hore oo la isticmaali jiray si kombiyuutarka loogu xiro shaashadaha, picture-ka uu ku siinayaana tayadiisu aad u darneed, balse waa lagu soo mooda ayaan badan. Hadda se horaa looga socday, teknolojigu waa isbedeshaa maalin walba. HDMI-ga xataa waxaa laga yaabaa wax ka qurxoon inay soo baxaan. Waxa kaliya hadda kugu dhiman marka kombiyuutarka inaad power-ka ku xirto aadna daarto. Power-kun wuxuu ka galaa qaybtan power supply-ga, waxa aynu ku taallaa badanaa kombiyuutarka system unit-ka gadaashiisa.
أي كمبيوتر كاغا واحد كوحر تعمرك حريري سادا دبك قلي قيبتان كمبيوتر كاد قلني حريري سادا نوحي كاان فعيسا قيب إلا مونيتر كقلي سادا بكي إذا قيبنا برينتر كدب كيسا قدد كاس كلاو كوسو هرانا وحي كلاو دانت هذا قشو هدي أدو باهان تاهي بري إنات استعماشو قدد بنان هدي أتسو قدد تاي all in one واح بادان كاغم باهانا أو سمي عديسا يمرايد ديسو وحي كولي سنهين سيستمكا وحكيليهو لغاقة باهية إنات كوحرتو وماوس إيا كيبور iyo wixii kale oo ka gooniya external peripheral peripheral hore oo soo sheegna waa hardware-ka computer-ka lagu xiro waa qalabka computer-ka lagu xiro haddii yahay sida printer oo kale USB-ga ugu xir wax kale oo dheeraad oo lagu xirxinayo ma jiraan sida la isku xirxinayo aad bay sahal u tahay oo waxaad moodaa shaashad aad dheehanayso kaliya balse computer-ki iyo qalabkii oo dhan shaashada gadaasheeda ku dhisan yihiin lagu daro samaycadihi badanaa USB-yadu gadaal bay uga yaalaan computer-ka all-in-one-ka ka koowaad mouse-ka ku xiro kalabaadna keyboard-ka ku xiro printer-kana waxaad u xirtaa qaybtan kale USB-ga kala meeshan ku leeyahay godkaasna ka soo hadalnay waa ethernet port marka godkan waxaad u xirtaa USB-ga qaybtan waxaad u xirtaa computer-ka power-kiisa ka gala halkaas marka computer-ka power-ka ku xir diyaar waxa u tahay marka inaad dabka geliso computer-kaaga all in one-ka hadda marka wuxuu diyaar u yahay in dabka la geliyo qalabkii kala haysto dabka aad gelinaysana ku xiro markaas ka dib daar computer-ka